wadan kaan qof aan xamo dhin ma joog karo am youtuber ahaa am fana ahaa am mareekan keenaa am kanada keenaa waa la wada sameeyay bidkan qofku inuu haysto waa xamo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kaadaa sanaa imraan abuka yes ayad ku soo dad baqal cusub had wax waaye maanta leewani suugan leewani friday oo leewani wednesday maanta maanta waa adii mutaqana soomaali soomaa mutaqana wariya seetay wow wariya seetay fiyaani azad ha fiyaan haba zotini wat yu sli sli inta kasalan dadka sli joo sli dadka joo salan sli nairobi yes salan dadka sli wendi mtaa sisi tunatoka okay kwa sasa tuko hapa istanbul turki can you explain turki na nairobi is same or different little bit different right yeah african iko poa si dio african africa africa is a homeland I like it here it's cool you see we are wearing too much jacket so cold. Like yes easy. Wow. We are wearing jacket like a boda boda man akhiyat kusulad mukhal usub mukhal kelma dhuxu ku saabsan yahay maanta waa socona inta u socona meesha u socon manuuga today we are going yeah we are coming from to pick our residence card so we are free here okay we can buy anything we need we can sleep even outside yes marka khayrta waxa maanta u socona ina soo qaadano iqaamada xareysan hada kor adina hawadana waraaqada iqaamada tusuqan this or this you know for the iqaama appointment ayaa akhiyaa todanka marka iqaama xareysan soo waay waraaqada loo siinaa waraaqada sa iqaamada kusoo qaadanaysaa sax this for appointment right ayaa this for appointment for iqaama so hada meesha tiginaa okay yeah we are going for the iqaama area yeah ana joo wana tuwanaan in company BBT yes akhiyaa hada waxa socona waxa ay BBT oo socona waxa soo qaadina iqaamada wadankan qof ay iqaamadeen ma joogi karo hadaa joogtin iqaamada la ah waxa way wareer waaye xabsdeena lagu xukuma wallahi wadanka ma joogtid wadan qurba joogta marka wadan qurba joogta waxa ku fiican tahay in aad ilaalisid sax ma ono aad waxa ku leey sax waa dhaya okay sax dheer sax mo marka aad afiri ana somali qadla okay hadu abixina waxa aadina ماشي خامده خامده سو خادينا حركه دمان ماشي حواد ابومنت لو خبطه تا تيغويسو حالك حال واي مركو حوايه ان نولبو تركي جو ادوسن اخام ودنين ورير واي بوخو غلا وحواي حالكيس حال واي الحمد لله رب العالمين اخامده مره حريسناي وحا حريسناي ان هل بيل كهر حتى اخامده نو سو دعداي ودان كان خوفا اخامده ما جو كرو ام يوتيوبر اهاو ام فنا اهاو ام امريكان كيما ام كندي كيما ولا بنسميها بلد كان qofku inuu haysto waa iqaama wadankan waxaa yar sharci la dhahay iqaama qofku inuu xareesto waa iqaamada laazim ino if you don't have iqaama big problem right yeah. you can go in jail forever ama walu dira saaxibkeen ugu dira dhaw fahante yeah. ah barku hawaye you have to get must iqaama you know yeah. so akhati insha Allah adina waxa si aadina meeshii iqaamada nala socda yeah. okay yeah. we are going now for iqaama yes akhiyat ugu dambeyn waxa ay akhirta wa soo qaadanay iqaamadeena intayna ugu jirtaan isiya fa iqaama have it mine yes intan soo dhex geliyay waraaqada lagu sii appointmentiga aan lagu soo dhex gelinaa marka soo qaadanayso waxa waye akhirta adiga wax ma nigi xirin kara mugta walaalihi tiin mo wadanka waxa waye qofka iqaam lahaynin xaalka xaal ma this you see so waxa ninka iqaam iska waakana hawaye if you don't have iqaama big problem right yeah big problem yes bro you walk like a thief you are hiding yourself
This is, it's not your country, right? When you are still your country, you don't need to take. Well, in fact, I don't. Yeah, you don't need khama. You don't need nothing. You are free life, ID. Right? When I go in my country, Somali now, I never use khama. I never use passport. I never use nothing. That one is your free life, your country. Not your country is a big problem like this. Yes. مركا صاحب يال ولا يال أخيار يال مركو حد يشيء هنا وطن كان على ماذا يا عيو ما وطن كان يخاميس بس كفي عنده رخيص واي نكي وطن كان في عواي هذا بس كلامك رتاع عاد وهذا مين مدو حواي هنا وطن كم عدد فحلا سومار حد هذا نجوا سومار من تنيني نما دوفين ضايع ملاي نجوا نما دوفين ضايع ملاي كما متو هاي هندي مالينجيني سيو مزوري نو أنا كوكا أبو كام مفهوم Kuka, you are country. It's a big problem, bro. You have to leave your country like 1 month or 3 months or 1 year also.